وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندمع. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومركل إبرامج كيني أرضي تحرينوها أين صوب لوني وحنو محن لهذا إبرامج قلت رجلا إن أرضي كستا قوبت شغل جوجل سيو إن حليقة فسحة لقوتشلو وحنو جوجل تشيرني فم تريجا شابتر كينا إلى فنانشل سماتكسكا عشان كينو كبادين كم تكس كين سوق هذا عشرة من الأسبوع تنبه مهمة عشان كي لبعض وحنو سوق هذا وحن لهذا إن محن لهذا سيني تكس كين سوق هذا عشان يصير هذا واحد نقادنا واحد اللي هذا إن local government taxes كا إمكا إياها تم واحد إيمانه إنا هذا taxes كي بالعشوري كلا وذا قادن كرمينة قارنا واحد من كالكوليش من كقادن دون قارنا من مقعابيو واحد من يدش الحقاب كنا قنايو إن هذا taxes كا هذا محكم إذا هذا examples of taxes charged by the government are import duties, export duties, excise duties, airport and tax and estate duties. Ashuuraha kale ay dawladdu qaado waxa kamida ashuurta maxaan leedahay marka alaabta la soo dejinayo laga qaadayo iyo alaabta iyo ashuurta laga qaadayo maxaan leedahay alaabta marka la dhoofinayo marka la dhoofinayo marka la soo dejinayo way kala qaalisan yihiin marka alaab la dhoofinayo wadanka lacag adag ba soo galeysa wadanka lacagtiisa maxaan leedahay kaanis wadan dhaqaale uu noqonaya deedna ashuurti waa laga yareynayaa waa laga khafiifinayaa qofku wax dhoofinaya qofku wax soo dejinayo laakiin cashuurti waa lagu qaadinayaa marka labadood way kala cashuur qaadisan in import tax ka cashuur qaadisan export duties ka excise duties ka horna waraadin ku sharaxay cashuurta soo raaxay waxa la doonayaa qaad kala joojiyo wuxuu baa la oranayaa in ba kasto oo qaada waxaanu saarnay 100kiiba 600 cashuur baanu saarnay deena waxa ay kilo ku sheegan wuxuu noqon kara haduu maxaan dhahay 300 doolar noqdo qofna cuni maayo maxaan dhahay in isku deenaya deena wax lagu joojiya waxyaabaha maxaan dhahay in loo baahnaa in baa lagu joojiya ama waxyaabaha la doonayo in la yareeyo dhitiska maxaan dhahay airport and maxaan dhahay taxka diyaaradaha soo degaya dadka ajaanibka imanaya alaabooyinka ay sidani kaargooga cashuuraha laga qaado ay taasina inoo noqonaysa sidii kuu horan cashuurna baa loo cashuurayaa fahamku baa muhiim ah state duties way fara badan yihiin cashuuro badan oo daynaan soo dhigan ba jirto dawladda ay qaado kiisaska tusaale maxkamadaha dadka tan waa cashuura kiis kasta cashuur baa laga qaada dadka maxaan leedahay marka dhaxalka loo kala wareejinayo inheritance tax ba jira cashuur dadka maxaan leedahay dhaxal kale ee laga qaada jira laba qof marka hanti loo kala wareejinayo wax kale iibsadaan cashuur maxaan leedahay ba jira marka cashuuraha soo dhan state duties baa la yiraahdaa markaas haddaba waxaan halkan tusaaleyna sanad ku qaadanaynaa hal tusaale waxa la yiri a tin of fairness used for a coating copper wires is subject to 30% import tax and then 15% sales tax halkan laba cashuurad bay suwan qasacadahan yar ay ku jiraan maxaan leedahay waxyaaba maxaan leedahay copper wires ay ku jiraan copper wires ka wala dalaliya gowrida lagu buufiyo midba lagu sameeyo adu daasada yar qasacada yar maxaan leedahay copper coating wires ay ku jiraan ayaa barkii hore 130 baa lagu cashuuray oo import taxki 130 buu ahaa den haddana maxaa la saaray sales tax baa la saaray value added tax baa la saaray ah 115 how much does it cost how much does it cost muxuu noqonayaa hadii qiimaheegu markii hore uu ahaa maxay 100 shilin haduu ahaa finally cost after these taxes have been added marka labada cashuurayo la saaro ay suwan import tax ka iyo sales tax ka marka la saaro qiimaheegu marka hore 100 shilin ahaa aakhirka muxuu qiimaheegu noqonayaa okay dhowr siyaad baynu ku maxaan dhahay shaqayn kara arday waxa muhiim inad family ku noqotaan waxa la yiraahdo in percentages waa muhiim wey marka hore waxaan oranaynaa bahashay intaan cashuuraha la saarin original cost-kaygu wuxuu ahaa 100% bayno ah. Shayga marka waxna la saarin sidiisa yahay waxa la yiraahdo 100% baa la yiraahdo. Maxaa la saaray marka? Waxa la saaray 300 ah maxay? 300 baa la saaray ah maxay? Import tax. Balas. Waxa kale la saaray 115 ah maxay? Sales tax. Inta markaynu isu soo geyno
waa 450 kiiba. Okay, arday walow waxaan doonayaa inaad ila fahanto 400 waxa weyn waa intii ay taagnayd markii hore ee maxaan la deeyay qasaada yari 450 kaasina waa ashuurihii oo la isku soo daray. Imika kaliya waxaan isweydiinaynaa hadii 400 boqol u ahaa 400 shilin imisu noqonaya ma garanaysaa ay 450 tan muxuu cash ku noqonaya marka waxaan leenaa it finally cost waxaan leenaa 145% ama 1.4 baan oran karnaa 1.45 baan oran karnaa times maxaan leenaa imisu taagnayd markii hore 400 shilin baynu taagnay labada ebergi labada ebergi way soo baxayaan deedna waa maxay 450 shilin labadaasi way waxa la moodeeyay imika number aan isku keen la kaadeen laakiin way kala badan karaan waxaan aan kaliya labada number baa isku soo dhacay markasta isku mid ma noqonaya si kala waan calculate gareen kartaa waxaad oran kartaa sales tax isku muxuu leeyahay marka 15% muxuu ka noqonayaa 400 shilin gana qoriye 400 shilin deena sales tax kaaga muxuu ku leekanaya halka waxay noogu baaqiyay 15 shilin buu noqonaya haye aan import tax kim buu noqonaya dad gaar soo saartaan ma mushkila 30% buu ha 30% muxuu ka noqonaya 400 shilin ay taagnay labada ebergi isku jar then import tax kim buu noqonaya import tax buu noqonaya halka waxay 30 buu noqonaya shilin haye ashuurti sales kiyo 15 shilin iyo ashuurti ahayd maxaan la dhahay import tax ku 30 shilin iyo 15 shilin marka la isku geeyo marka labada la isku geeyo waxay noo soo baxayaa 45 shilin imisay taagnayd markii hore 400 shilin bay taagnayd 400 shilin marka 45 shilin loo geeyo maxay noo soo baxayaa 450 marka sanawad calculate gareen karsan sanawad soo saari karaysaan laakiin qaabka loo calculate gareenayo iyo fahamka ayaa aad iyo aad muhiim ah qaababka ashuuraha loo qaada kuwa kalena percentage baad jir ashuurta lagu qaada percentage kuma ogaanow halkan waxaan idin ku qoray maxaan leedahay 2 miro laydisa kale buuga laydisa ku qoran insha Allah ka soo shaqeeyay halkan wax leenay Umar ba maxaan leedahay mushaarkiisu wuxuu 9000 waxana Umar la siiyay allowance 22000 dad min 9000 22000 maan ashuureyn way haye een waxa ka soo qaadan ba leenayni in rate-ku maxaa tax rate-ku yahay 430 lagu cashuuraya imisa cashuur Umar bixinaya su'aashan labaad gaariba qiimihiisu yahay 280,000 in kuluuga tax marka cashuurta lagu daro imika cashuurta bay ku jirtaa inaga waxa la ina weydiiyay marka hadii 280,000 ay ku jirto cashuur ah 420 haday ku jirto inta cashuurta lagu darin ka hor qiimihiisu kuu ha su'aashan labaadna ii maxaan leedahay sales tax ayaa waxa uu yahay 406 baa leenay hadaad computer $206 iibsato imisa noqonaysa cashuurta computerka laga qaadaya computerka marka la cashuuro waxa loo geeynaa maxaan leedahay lacagti sales tax ka loo geeynaa qiimihiisu muxuu noqonaya what is the computer's total cost marka waa include tax markan waxa weyn waa exclude tax ashuurta kuma jirto laakiin marka ashuurti lagu daro muxuu computerka qiimihiisu noqonayaa balayna weydiiyay een kulli la isla badan oo kale insha Allah walaalidiin diri doona hadii ilaahay raado een waxa sameeyaan qaabka casharka loola soconaya muhiima waxa laga yeebaa laba cashar oo kala duwan marka laba jeer la soo kala degeliyo in meel kala duwan ku dhacaan adiga laga rabaa in isla doonato casharka hore aad soo bilowdo een hadii jeerna marka gasho maxaan leedahay salaam iskuulka marka gasho een YouTube-ka channel-ka magaciisa ku dhufo video-ga ugu horeeya ku soo baxaa channel-ka magaciisa ku dhufo dadna video-iska ku dhufo wixii duunayba ku dhanba ku soo baxaya dadna halka sadkaar ka xisaabti fontiga iyo fontuga iyo kolba 4ka iyo kolba waxaad uga baahnaayeen insha Allah kulli bilay leesna waxaanu sameyn doonaa waxaanu habeyn doonaa een intan xisaabta xisaabta xigta kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh